بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا وناكسن دا وضيال صاحب ايال وحاد كسر رواتان وحاد كسر صقدان برامشرات كن هالكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كيتوب توراركا قضبدا وقوة وين عن دا وضيال صاحب ايال دي كوكوسو قد بيدوننا برامشرات كان دي كسر مقنا وحا كمد نقونية رئيس الوزراء دالك انجريس كبوريس جونسون ودي بقول لابتي عاصمة دالك انجريس كلندن كدب شرار هير عالمية او كاقب غالي تضبات كي لصودا في هذا رئيس الوزراء انجريس كبوريس جونسون وحا وفافاين كبحيي شرار كي وكاقب غالي وحيابي وكلاسو كلمي وحا وشاقي انو باربان كور شيقي دونو وحيابا مهيمة باربان كدالكيس انجريس كا ايو لفريسان ايا او لكلمي وحا ونكور بحين ايا وحيابي وكلاسو كلمي شرار كي وكاقب غالي سيدا شركي جي زبان ايا سيدا وكلابا شركي ناتو كواس او لغو كلا قبتي جرمال كي يسيدو كلا بيسبين هقامياها دالكا انجريسكا بوريس جونسون وحو سودوية نتيجة دا كسو بحدي شرار كاس سيدو كلا وحا وشيغ هقاميوه ان يوكي يأكو بيري دونتو جبان يوس يسيدو كلا با كندا سي امم نوعان سود جنت دهب كروشكا يونا قبتين اذك ان او ساري دونو روشكا يوك شيغي halkana yana daawad yar idin kugu soo gudbidona daawada soo dhawaaw muqaalkan daawada like saar siina share galay inagu soo biir subscribe ino saaray channelka program baraka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inu halkan idin kugu soo gudbino waa kuma asantahay daawada la socodkaada yar jaan qaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada saliimka ino gureeg markana daawada waxaad ku soo rawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay رئيس الوزراء دالك انجريس كا بوريس جونسون ايا ديبو قول لابتي عاصمة دالك يوكي لندن كديب شرار هير عالمية او كاقب غلي تضبات كي لصودا في رئيس الوزراء دالك انجريس كا بوريس جونسون ايا كاميدا مدح ساري كواس او تاقن قرمت كالاسين ايو دالك يوكرين او دقالة اذك او اجه ايا وقت حاضر كان دقالة داس او كاقا ايمان ايا عيدما دالك روشكا kuwaas oo ku sugan dalka Ukraine ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxa uu tibaaxay in uu diyaar u yahay dalkiisana oo mar walba u taagan yahay sidii gurmad dhaqaale mid markaasiba ahub iyo sidoo kale mid military loo siin lahaa dalka Ukraine oo ku sugan waqti xaadirkan xaalad aan laga aamusi karin in laga fogaado ficilka Ukraine iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed waa wax aanan wanaagsanayn ayuu yiri madaxweynaha ama rais wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson rais wasaaraha UK Boris Johnson ayaa cusboonaysiin ku sameynaya xil dhibaanada aqalka baarlamaanka kadib markii uu todobaadkii u dambeeyay ka qayb galay shirar heer caalami ah oo ka dhacay Afrika iyo qaarada Yurub halkaas oo colaadda Ukraine u badan tahay waxa uu ku tilmaamay gantaalka Ruushka ee lagu weeraray xarun laga dukaameysto oo ku taal Kremlinjag in uu ahaa weerar wuxuushnimo ah oo lagu bartilmaameedsaday bartilmaameed cad kaas oo xoojiyay go'aanka hoggaamiyeyaasha saaxiibada si ay Ukraine u siiso taageero dhaqaale, military iyo diblomaasiyadeed ayuu yiri. UK waxay ku biiri doontaa Japan, US iyo Canada si ay u mamnuucaan soo dejinta dahabka Ruushka. Dhammaan wadamada barwaaqo sooranka kuma raacsana in ficilada Putin ee Ukraine ay sare u qaadeen qiimaha laakin wuxuu isku dayay in uu ka hortago khuraafaadka hoggaamiyaha xisbiga shaqaalaha Keir Starmer ayaa ku jababay wuxuu soo dhaweeyay natiijadii ka soo baxday shirarkii G7 iyo NATO iyo taageerada joogtada ah ee la siinayay Ukraine waxaa jiray sanadihii ugu dambeeyay calaamado halis ah oo ku saabsan midnimada barwaaqo sooranka sida diidmada UN ee duulaanka Ruushka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa ilaa hadda diriraya wadamada reer galbeedka ayaana ka arinsanaya sida ay ka yeelayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxay yihiin labada hoggaamiye ee caalamka ugu cadcad isla markaana taageero culus oo mug iyo miisaan wadata u fidin kara dalka Ukraine oo iminka wajahaya duqeymo culus oo kaga imaanaya ciidamada dalka Ruushka kuwaas oo ku sugan dalka Ukraine waxa ay dalbanaysaa Ukraine hub dheerada oo casri ah iyo gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe si ay u duqeyso magaalooyinka ay ka qabsadeen ciidamada dalka Ruushka hoggaamiyaha dalka Ingiriiska Boris Johnson kadib ku soo laabashadiisii London
وحي هيد على مد موقتا او شيغيسا ان مركان وحي كبل لاوضا يكورين هيلي دونت هوب فرابدان اسلا مركان لسين دونو سيد دق دقاهن اللوغي شبابي دونو باهي هيدا روشكا اي يكورين ايجو وحي هين كواد دقالاميا رارقال بيت كون وحي هين كواد دقال كاسي كفورارا او مركاسي ايجي يدانو هودا قاركا وحي نمر والبدانين ايان ان او دقال كان سي سعودو qaarkood ayaa sidiidan dagaalkaasi su'aashadiisa hoggaamiyaha dalka Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in uu baarlamaanka ka hor sheegi doono waxyaabaha uu kala soo kulmay shirarkii G7 iyo sidoo kale NATO kuwaas oo lagu kala qabtay wadamada Jarmalka iyo sidoo kale Spain shirarkaas ayaa waxa ay ahaayeen kuwa todobaadkii la soo dhaafay ka dhacay halka waxaana diirada lagu saarayay ajendayaal kala gidisan waxaas ugu weynaa ajendaha taabanaya dagaalka culus ee ka dhaxoogan wadamadan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka hoggaamiyaha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhawaan waxa uu qadka taleefanka kula xariiray madaxweynaha dalka markaas Ukraine Vladimir Zelensky waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan iyo sida ugu suurtagalnimada wanaagsan ee loo taageeri karo Ukraine maadaama ay iminka wajahayso duqeymiyey ugu xanuunka badnaa isla markaana uga imaanaya duqeymahaas ciidamada dalka Ruushka kuwaas oo ka qabsaday magaalooyinkeeda Boris Johnson iyo sidoo kale Joe Biden oo weheliyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron Olaf Scholz oo Jarmalka iyo sidoo kale Mario Draghi oo Talyaaniga ayaa dhammaantood waxay isku wada raaceen in dalalkooda ay taageero u fidiyaan Ukraine isla markaana dalkaasi ay ka saaraan ciidamada dalka Ruushka oo ku soo duulay 24kii Febraayo sanadkan 2022 ciidamo dheeraad ah ayay dalbaneysa Ukraine waxaana ciidamadan suurtagal ay tahay in NATO ay ku biiriso dagaalka si ay ugu suurtagasho ciidamada dalka Ukraine in ay iska xureeyaan ciidamada ku soo duulay ee ka socda wadanka Ruushka hadii kaalmo military iyo sidoo kale ba mid hub iyo mid dhaqaale helaan ciidamada dalka Ukraine waxa hubantaa in ay dhiirigelin culus heli doonaan isla markaana iska saari doonaan ciidamada ku soo duulay ee duulaanka ku ah isla markaana ka socda dalka Ruushka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhaleelsanaya dagaalkan waxa uu sheegayaa in aysan suurtagal ahayn in uu markan wixii ka dambeeya dagaalku uu sii eegto maadaama la hubeenayo Ukraine iminkana uu ku soo wajahayaa dagaal culus oo ka dhana ciidamadiisa si waliba aan noqotay dagaalkan sida uu noqdo marxaladda sida ay isku bedesho ayaa la eegayaa waxaase lagu warsugayaa kulanka ay yeelanayaan baarlamaanka iyo sidoo kaleba madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson wixii warar ah oo ku soo kordhay daawadiya barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan daawada muuqaalkan like sar seena share garay in ugu soo biir subscribe ino sar general ka faragan baraarka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada inuu halkan idinku soo gudbino waa kuma santay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyo commentigaana aragtidaada saliimka ay noogu reeb tan iyo barnaamijkan kiisa kala daawada yaa saaxiib yaa intee nadiib isugu kulmi doono nabad galiyo.